من الله عليكم هبين وين هبين وين هبين وين ميد كمدة هبين ندو وقروح ضبطنا الرئيس وميد كمدة هبين ندو أن له المامي دونين اي مركاسي عشاق دا كوعدا كوبادة عاكتا الليفابول يدو تاريخ دا يقري دونتو غول كافر مينيو واحو نقون دونا ميد كستو او كمدة كوا معارض كمسكح دو دو ميدا انكاقو ان سببتو اه واحو كودا شي انفل waxa uu yimid daqiiqadii ugu dambeeyay waxa uu yimid habeen guushay u baahnaayd Redis ugu dambeeyin kuwa casaanka halka ugu sareysa ay dulayaabayaan iyagu waa sababtay uga duwan yihiin iyagu waa kuwa aan niyad jabin iyagu waa kuwa marka madax adag ee ka duwan kuwa kale sababtoo ah mar walba aqliyadoodu waa guuleystayaal rabitaankoodu iyo qalbigooduna wax walba waxa kaga horeeya inay guuleystaan sidaas daraadeed ayay guushu ay ku muteen mar walba iyagoo dadaalay isku dayay sameeyay wax kasta sameeyay caawa waxaanu aragnay hoggaamiyaasha waa Redis saddex dhibcood oo nadiifa Mourinho waa lala gidiyey waqtiyadii ugu dambeeyey Redis oo wax kasta ka samaysay Tottenham waxba kama sheegayno way dadaashay laakiin waxay hilmaameen kuwan Redis inay yihiin kuwan inay yihiin casaankii wiilashooda halka ay joogaan inay yihiin kuwa garoonkooda ee Anfield garoonka oo sanado in ka badan 65 kulan aan tabar loo haynin isla markaana Premier League waa mar qura xitaa markaasi aan halka lagu adkaan Oxono wuxuu noqon lahaa ciyaareedka barbarihii ugu horeeyay laakiin way diideen casaankii wiilashoodu ugu dambeynna wiilasha club waxay muujiyeen inay yihiin kuwa ka diyaarsan kuwa ka rabitaan badan iyagoo duruufo kala duwan ku soo noola laakiin haddana wiilashan waxay yihiin kuwa dhabta ee hoggaaminaya caawa ilaa saaka markaasi Premier League marka la eego naadiga kubadda cagta Liverpool oo gool muhiima gaartay waanu ka sheekayn doonaa weliba kulamadii kale dhacay aan soo mari doonaa haddii aad ku cusub tahay daawade fadlan subscribe noo saar si share gare saaxiibadiina la wadaaga muhiimayna daawadeyaal like inaad nagu dhiirigelisaan dabcan waqti way badan yihiin kulamadu waan dul istaagi doonaa laakiin Liverpool ba inta badan ka hadli doonaa maxaa yeelay iyagu waxay ahaayeen kuwa u qalmay guusha waxay ahaayeen kuwa ka rabitaan badnaa kuwa isku dayay kuwa dadaalay kuwa wax kasta ka sameeyay laakiin casaanku ugu dambeyn wixii ay dooneen oo ay rumeeyeen way ka heleen sababtoo ah iyagu waxay ahaayeen kuwa rumaysna qalbigooduna ku qornayd inay ku guuleystaan ciyaarta isla markaana daqiiqadii ugu horeysay ilaa daqiiqadii 90aad ba ay ku soo galeen siday u guuleysan lahaayeen kuwan marka aqliyada guusha waa la kala leeyahay haddii adigu barbaraad u ciyaareysid iyagu waxay doonayaan inay guuleystaan waxay rabaan inay markaasi meesha ugu sareysa istaagaan inay dul heehaabaan samada Premier League waana waxa ugu duwan kuwa kale adigu barbaraad u ciyaareysid iyagu maaha aqliyadoodu iyagu waa guul waxaan ahayn waxaan ku qalcinin kuma qancayaan sababtoo ah iyagu waa Liverpool waana sababta ay uga duwan yihiin iyagu macallinkooda waa Jarmal macallin aan garanaynin iyo qoyska la yiraahdo iyagu marna ma yaqaanaan niyad jabku waa soo barbaraynaysaa way isku dayayaan waa handadaysaa waa guuleystayaal siyaasi daraaddeed farqiga u dhexeeya kuwa kale iyo weliba Liverpool ayaa wuxuu yahay in qalbigooda ay ku jirto inay guuleystaan waxaan ahayna kuma jirto kuwa kale haddaba naadiga kubadda cagta ee markaasi Liverpool hambal yaanu leenahay caawa wuxuu soo cushay club isagu ku ciyaaray Anfield xidiga dhowra Alisson Arnold iyo weliba wiilka kale Robertson Williams iyo weliba ninka kale ee Fabinho ayaa gadaal ahaa Wijnaldum Henderson iyo waliba xidiga kale Jones ayaa waxa uu isagu ah mid ciyaaray Emma Firmino Mane iyo waliba Salah ayaa weerar ka ciyaaray cagsiga xidiga markaasi macallin Jose Mourinho waxa uu soo cushay Hugo Lloris Sergio Aurier bedelka markaasi doortay oo isagu muddooyinka aan la arag Alderweireld Dier iyo waliba Davies bedelka Sergio Reguilón bedel lagu keenay sidoo kale Steven Bergwijn Lo Celso waliba Hoiberg lagu daray Moses Sissoko ninkii ugu weynaa ay ka maqnaa wuxuu ahaa xidiga Dembele waa Ndombele sidoo kale Harry Kane waliba son ayaa waxay ahaayeen kuwa ciyaaray markaanu ka hadalno qaybta hore Liverpool waxay samaysay wax kasta isku dayo markaasi haddii ay noqon lahaayeen fursado la abuuro in la cadaadiyo in garoonka si kasta loogu faafo Tottenham waxay u qalantay 4 gool in la geeyo ilaa 3 gool waxaan ka hadlayaa qaybtii hore marka la eego Tottenham xaqeedu waan siin doonaa laakiin iga sug daawade Tottenham naadiga kubadda cagta ee Liverpool waxay ku qasabtay in boxkeeda ay ku jiraan 10 xidig waan ogahay Tottenham kubad ma ciyaarto laakiin
labaatan boqolkiiba in la gaarsiiyo kubadaysashada ilaa iyo 87 boqolkiiba kooxda kubadda cagta ee markaas iyadu Liverpool inay haysato waxay ahayd wax aan macquul ahayn, wax ka duwan markaas kuwa kale. Waana sababta markaas Liverpool aan u leenahay waxay ahaayeen kuwa ka rabitaan badnaa inay guuleystaan. Liverpool waxaanu aragnay intaa wixii ka dambeeya kubadda mar walba ay soo dhisaan in ay ku ciyaariyeen goosha kooxda kubadda cagta ee iyadu markaasi Tottenham mashaakil dhowr ayay qabeen. Mashaakilkoodu wuxuu ahaa inay si wanaagsan u nidaamsaneen, maxaa yeelay waxaad garan karaysaa xidigaha Liverpool afka hore ee goosha kooxda Tottenham imise jeer bay kubaddu ku qaateen, imise xidig baa kubaddu ku helay, ku baasay, ku caawiyey, markaasi ku shuuday. Waxaad dareemi karaysaa marka heerka ay gaarsiisnayd kooxda kubadda cagta ee iyadu markaasi Liverpool in mushkilad markaasi iyadu ay la kulanto. Waana waxaan garan karayna marka heerka marka kooxda kubadda cagta Tottenham iyadu ay ahayd mid marka mushkilad la kulmaysay oo lagu ciqaabayay qaabkaasi difaaca. Laakiin haddii ay ka nidaamsanaan lahaayeen sida markaasi qaybtii dambe ayagu u nidaamsanaayeen, waxay ahaan lahaayeen kuwa marka ka fursado badnaan lahaa. Sidaas daraaddeed Tottenham waxaanu aragnay marka iyaga oo markaasi isku dayo dhowra marka sameynaya gaar ahaan fursada iyagu ay heleen waxay ugu muhiimsanayd waxay ahayd tii kooxda kubadda cagta ee Tottenham goolka uu ku dhalisay. Laakiin goolka inta uusan dhalan waxaa ka horreeyay kubada dhowra marka leego oo lagu handaday waxaad garan kartaa Firmino, Arnold shuutkiisii, sidoo kale Maxamed Salah oo isagu helay isla markaana qaabka uu isagu u shooday xitaa Mane waanu aragnay. Macnaha markaan kulay 4 kubadood ugu yaraan waxay ku guuleysan kari lahaayeen in 4 gool ay ka dhaliyaan kooxda kubadda cagta ee Spurs. Sidaas daraaddeed kooxda kubadda cagta ee Tottenham goolka kuwaad Salah wuxuu ahaa mid isagu xirfadiisa lahayd waa ku dhacday xidig kale aan ogahay. Laakiin haddana way adag tahay xidig kasta inuu halka ka dhaliyo, weliba xitaa uu garanayo halka kubadda uu geynayo. Sidaas daraaddeed waa farqiga u dhexeeya markaas kuwa kale. Haddaba naadiga kubadda cagta Liverpool goolkaasi kadib wax walba waxay u ahaadeen fursad kale iyagoo dhammaystiri karayay, laakiin lama filaan bay ahayd kadib markii iyagu ay soo noqdeen kooxda kubadda cagta Tottenham. Marka ay soo noqonayaan Tottenham xaqoodu waxa iyagu ay ku fiican yahay hal mid, in taabashada ugu yar iyagu ay markaasi ku taabtaan oo gooshaad ay ku yimaadaan. Waana sidoo kale farqi ka duwan kuwa kale, isla markaana counter attack-ga hab la daraaseeyo ayuu Mourinho isagu sameeyay. Xaqiisa marka laga iyagu difaacday way dadaaleen marka la eego, sababtoo ah in qaabkaas ay u difaacdaan weliba xitaa masaaxooyin ay lahaayeen marka la eego Tottenham, maxaa yeelay haddii si wanaagsan ay u taagnaan lahaayeen Liverpool 4 fursadood ilaa 5 fursadood qaybtii hore ma caawin lahayn. Sidaas daraaddeed in mushkilad ama khalal uu ku jiray manduumada ama nidaamka kooxda kubadda cagta marka Tottenham ayaa tan garan karaysaa, inkastoo Jose Mourinho uusan markaasi ku qanacsanayn la arkay, laakiin barbaraha gool muhiim buu ahaa. Son goolkiisa Lo Celso goolhayaha markii uu soo tuuray Lo Celso kadib taabashada 4 taabasho ilaa 3 taabasho ayay ahayd inuu shabaqa goosha ku dhex dhigay. Waana markaasi nidaamka kontrataalka Tottenham hadda ay ku ciyaarto muwada ama weerarada rogaal celiska. Tottenham marka waxaad arkaysaa inay ka duwan tahay marka la eego kubadaha kontrataaga in badan kooxaha kale inay helaan. Liverpool marka waxaanu aragnay in qaab ciyaareed qurux badan ay ku ciyaartay daqiiqadihii ugu horreeyay, gaar ahaan qaybtii hore marka la eego waxay ahayd kuwa markaasi wax kasta u qalmay haddii ay noqon lahaayeen inay kubadda mustawaha baaskoodu, waxaad garan karaysaa mustawaa kubadayshadoodu, waxaad garan karaysaa in fursado dhowr ay abuureen, waxaad garan karaysaa groundka meel kasta inay ku faafsanaayeen, in xidigahoodu waxay doonaan fan oo kale kubaddii ay ka dhigteen. Waxaad arkaysaa xidiga Arnold oo isagu marka uga ridaya Son, waxaad arkaysaa marka Jones oo ku wareeganaya xidigaha kale Spurs, waxaad arkaysaa Salah oo isagu goosha bukiskaas wuxuu doona ka sameynaya isla markaana goolka ku dhalinaya. Haddaba goolkaasi Spurs kadib waxay ahayd Tottenham qaybtii dambe mid soo wanaagsanaatay, isla markaana guusha lama filaan ay ku noqotay, bal waqtiyada qaar waxay kooxda kubadda cagta Tottenham kuwa halis badnayd, maxaa yeelay laba fursood ay heleen qaybtii dambe waxay ka dhigi lahayd natiijada dhankooda ay aaday, markaana unbeatenkii markaasi sannado soo jiray garoonka Anfield waa loo qabayn lahaa. Sababtoo ah goolkii markaasi uu isagu helay xidiga Bergwijn uu isagu lumiyey waxay noqon lahayd mid marka ciyaarta rogi lahayd marka la eego, sababtoo ah ma jirin lahayd sabab ay u soo baxaan, ciyaartu way difaacan kari lahayeen. Tottenham ma xumayn qaybtii dambe, waxay ahaayeen bal qaybtii dambe mid ka fiicnayd qaybtii hore ciyaarta ay soo bandhigeen. Waxay ahaayeen kuwa markaasi u diiday kooxda kubadda cagta ee Tottenham Liverpool fursadihii qaybta hore ay sameeyeen waa lagu ciqaabay marka la eego Liverpool, sababtoo ah xidiga Ori wuxuu awooday inuu dhaaf inuu markaasi ka awood bato xidiga Mane oo isagu ka barbar ciyaaray. Waxaad garan karaysaa Hoiberg dadaalkii iyo weliba ciyaartii adkeed uu isagu ciyaaray. Farqi baa rabaa Mourinho iyo weliba markaasi, inkastoo barnaamijku uusan quseyn Solskjaer oo aan idinka raali gelinayo, laakiin macalinka Solskjaer iyo weliba Mourinho farqiga u dhexeeya baan kuu sheegayaa. Lo Celso jaalle baa la siiyey, ku darso
wuxuu aa mid daal badan ka muuqday jaalaha labaad uu qaadan kariyay isla markaana ciyaarta laga saari kariyay wuxuu go'aansaday isagu inuu bixiyo isla markaana Lucas Moura isagu soo geliyo soona celiyo Harry Kane creative oo garaamo bilay mikra isagu uu u soo celiyo xidig markaa kubada waraasi maadaama uu isagu aad ugu fiican yahay mararka qaarkiina aanu arkayna markaas isagu ahaa Sissoko mid garab ciyaaray maanta dabcan Bergwijn ayaa maanta u diiday ama natiijadaas ku qasbay kooxda kubadda cagta Tottenham laakiin Liverpool ma qiyaasi karno sida ay u qurux badnayd qaybtii hore sida u ciyaartay sida u rabitaan badnayd sida u dadaashay sida wax kasta garoonka gudihiisa ay uga sameeyeen dabcan Hambal iyo Liverpool waxay ahaayeen kuwa 90 daqiiqo dadaalay wili waa unbeaten isla markaana mar kale ayay Liverpool garoonkeeda ku adkaanaysa garoonka waa lama galay waa waxa ay uga duwan yihiin kuwa kale imaan adiga kubadda cagta Liverpool xidigeeda salaaxeeda waxa lagu leeyahay hadda 6 gool ayuu ku lug leeyahay todobadii kulan ee ugu dambeeyay Premier League Tottenham isagu goor hore yimid shan gool waa ka dhaliyay midna waa ku caawiyay Son ka waran waxa lagu leeyahay isagu shan gool ayuu isagu markaas dhalinayay todobadii kulan Premier League ka waran Chelsea buu ka dhaliyay Leicester buu ka dhaliyay City buu ka dhaliyay Liverpool buu ka dhaliyay wiilka waa ajeeb Tottenham marka uma xumayn laakiin tani waa Liverpool farqiga markaasii kooxda marka ay ka rabitaan badan tahay adiga aad ka baahay badan tahay inaad guuleysatid waad helaysaa wixii aad markaasii waa sax goolku nasiibina ku yimid oo markaasii kubad marka dhulka taa leeyahay laakiin hadana sagaashanka daqadii diirada ay saar lahayn markaa xidiga Tottenham waxay ahan lahayd kuwa markaas ugu yaraan baraku bixi lahaa laakiin wixii qaybtii hore iyagu ay sameeyeen ayay markaas hadda aakhirki nasiibku ku caawiyay Alexis Sanchez Premier League wuxuu ka dhaliyay markaas 104 kulan ayuu isagu ka ciyaaray wuxuu dhaliyay 63 gool hadda waxa lagu leeyahay Son ayaa rekordkaasi dhaafay 64 gool buu isagu dhalinayaa 173 kulan ayuu isagu markaa rekordka ku gaarayaa Son marka isagu waa ajeeb wiil kale oo dadaalay hadaba 80% goolasha Tottenham ay dhaliyaan wuxuu ku yimaadaa xidiga markaas Son iyo waliba Salah marka Son iyo waliba Kane 11 gool buu leeyahay marka la eego Son 75 baas ayaa dhameystirtay baa lagu leeyahay qaybtii hore kooxda kubadda cagta Tottenham waana tirada ugu yar marka la eego markaas uu gudsanayso waxaan sheegayo oo kooxda kubadda cagta ee Liverpool aan ku leeyahay waxay ahayd mid meel walba ka dhameystirnayd imma kooxda kubadda cagta ee Tottenham markaas xidigada Son 23 shot buu tuuray 14 shotna target bay ahayn 11 gool buu ku dhaliyay tan waxay ku tusinaysaa marka farqiga ugu dhexeeya isaga iyo Bergwijn iyo waliba sida u hubay yihiin kubadaha goosha uu soo geynayo 14kiis targetka waxaa lagu leeyahay 11 baa lagu dhaliyay wiilka marka waa cajiib kulamo xiisa badan oo kale baa dhacay nadiga kubadda cagta ee markaas sida Brighton iyo Fulham iyo Begalen Liverpool waxa laba gool iyo gool Tottenham ku garaacday nadii kubadda cagta Crystal Palace iyo West Ham gool iyo gool bay galeen marka ciyaartoodu waxay ahayd mid aan saalneyn Barcelona iyo kuwa kale way ciyaareen isla markaana waan ku tagi doonaa waliba xitaa Leeds iyo waliba Newcastle horaba aan ku sheego shan baa looga adkaaday Newcastle Leeds baa ku adkaatay horena waan u sameeynaa Arsenal waan ka hadalnay muuqaalkii horan soo gelinay ayuu ku jiraa imaan nadii kubadda cagta ee markaas iyadu marka kulamadii dhacay oo kale waxa kamid ah isla markaana la ciyaaray Juventus oo kale gool iyo gool ay ciyaarta gashay waad arkayseen fursado muhiim ah ay marka Helena iyagu lumiyeen Jesus oo dhaliyay iyaguna markaas Ronaldo fursad muhiim ah isagu markaa ka lumiyay Bayern Munich way adkaatay laba gool iyo gool ayaa markaas ay ku adkaatay Wolfsburg ay ka adkaadeen isla markaana dabcan waan ku tagi doonaa wixii markaas Lewandowski 200 gool isagu sii maray wiilka markaas waa cajiibo wax badan ayuu Bundesliga markaa ka sameynaya waliba xitaa marka la eego dabcan xidiga uu dhaliyay Lewandowski ayaa waxa uu ahaa labada gool mid dhaliyay 200 iyo saasi goobi kontan ayuu isagu sii maraya hadaba nadii kubadda cagta ay markaa Barcelona ku tagi doonaa Inter Milan gool iyo waxa ay kaga adkaatay kooxda kubadda cagta Napoli Milan barbarra bay gashay Sassuolo gool iyo gool bay Fiorentina la gashay kooxda kubadda cagta ee markaas iyadu Parma Cagliari bay Everton la gashay Spezia Bologna horyaalka waddankaasi Spain nadiga kubadda cagta ee Barcelona way ciyaartay isku dayabay lahayd Barcelona Barcelona way dadaashay laakiin Real Sociedad ayaa ay dhaafayaan gool muhiim ay ka gaareen waliba xitaa koox hoggaaminaysa horyaalka qaybtii hore kooxda kubadda cagta Barcelona waxay ahayd mid ruuxdeedu iyo dagaalkeedu kooxda kubadda cagta Barcelona aan marna la rumaysan karin mid ka mid ah xilayareedka kubadii ugu quruxda badnaa ay qaybtii hore ciyaareen marka la eego fursadaha sida u dagaalayeen sida kubada u abuurayeen sida markaas iyadu ciyaarta qaybtii hore ayaan ka hadlaya Barcelona absolutely fantastic bay ahayd gool baa laga dhaliyay durba way soo celiyeen Alba ayaa shooday cajiib ah sidoo kale Frankie de Jong doorka todobaadkii hore aan ka soo hadalnay isla markaana weerarka xoriyad loo siiyay ay muujinaysaa Frankie de Jong isagu inuu yahay Frankie de Jong oo kadib kulankii horena waa caawiyay kana waa dhalinaya marka wax badan baan hore uga hadli doonaa Frankie de Jong doorkiisa muhiimka ee kooxda kubadda cagta Liverpool markaasii Barcelona marka nadii kubadda cagta Barcelona marka laba gool iyo gool bay ku adkaanaysa sidoo kale laba gool iyo gool Sociedad ay ka adkaanaysa koox hoggaaminaysa Premier League horyaalka waddankaasi Spain
marka wax badan baan ka hadli doonaa waqtiyada soo aadan Lewandowski shakadiisa inta aan ka bixin nadii kubada cagta ee Bayern Munich hadda wuxuu Bundesliga isagu ka dhalinaya 250 gool waa 250 gool ayuu saas ku sii maraya isla markaana kooxda kubada cagta Bayern isagu ugu dhalinaya Hambali iyo Real Liverpool Hambali iyo Barcelona marka laba kooxood oo hoggaanka ay ka adkaanayaan si jeer garay saaxiibada wadaaga salaam